shirkii saddexaad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedee Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose. Madaxweynaha Jubaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo furitaankii shirka ka hadlay ayaa madaxda dhigiisa ku soo dhaweeyay madasha shirka iyo magaalada Kismaayo oo markii laba shirkani marti gelinaysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu kulankani ka dhaco magaalada Kismaayo xarunta kumeelgaarka ah ee Jubaland oo maanta uu yahay kulan ka mid a kulamadii caadiga ahaa ee ay yeelan jireen dowlad goboleedyadu. Madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleed oo shirkani shir guddoomiye ayaa ka hadlay ajendaha shirka iyo waxyaabaha ay ka filayaan. Sharaf inoo tahay mar kale inaan isugu nimaadno shirka golaha iskaashiga dowlad goboleed ee Soomaaliya oo looga tashanayo mustaqbalka iyo ayaha Soomaaliya ee gaar ahaan arrimo aan u aragnay inay muhiim yihiin ee dhanka siyaasadda, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo barashada isdhexgalka dowlad goboleedyada. Guddoomiye ku-xigeenka golaha iskaashiga ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Hir Shabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa dhankooda shirka ka hadlay. Waxaa arrintaas ku jira waddamo derisa, waxaa ku jira waddamo gobol, waxaa ku jira waddamo caalami ah. Sababtuna wax kale maahe, meesha aan ku nool ayaa qasbaysa inay cid walbaahu danaheeda naga waardiyeysato. Inaan duufaantaas mar labaad aanaan ku ilduufin oo aanan ku dhibaatoobin waxay u baahan tahay inaan taariikhda wax ka baranno oo aan tashanno. Waa arrin ka weyn koox yaro inay isbiddo, inay dadka ka caqli badan tahay, ka wadanisan tahay, ka toosan tahay, ka cilmi badan tahay. Shabaab lagama adkaan karo. Waxaa kaloo anaga noo muuqata in laysku hakranayo shabaabka arrimihiisa, sababtoo ah dowladda federaalka mar aysan waxayni waa jirta, laakiin hadda oo rasaas tiradeedu cid walba ay ogtahay ahayso in ilmihii inay soo dhintaan diyaar u ahaa oo shabaab inay la diraan maalin walba afarta koono waddanka kula dagaalamayo ay rasaas siin weyso, horeyna raashin u siin weyso, daawo u siin weyso. Marka maxayna tusaysa marka taas? Wixii hore haddaan dhihi jirnay lama hayo, haddoo lahay haddii la bixin waayo, maxayna tusaysa? Waxayna tusaysaa in isku aragti laga hayn shabaab sidii loola dirira. Dowladdii federaalka ayada oo guusha horteeda ugu soo hooyay inta la soo qaaday madaxtooyada lagu saxeexay oo laysla tegay inuu samareeb oo wax walba loo xafladeeyey, waxay ugu beddeleen xaaq waa inuu baxaa kelimad la yidhaahdo. Waxay u noqotay halhayska madaxda federaalka waxa weeye xaaq inuu baxa waayo. Walada xaggee aada odag waa kii dadka soo dhaweeyey. Waqti dambe u tartamaa uma harin intii yarayd oo maaragtay uu ku goobtay wataa intii oran lahaa warbal wixii ku haray waqtiga kan meeshaan isaga sii dhumayso. Aad iyo aad bay nasiib darradu tahay habaxa haddii arrintu ay kusoo foorarsatay. Ugu dambeyntii waxaa madasha shirka lagu sagootiyey ergeyga gaarka ah ee xogayaha qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Michael Keating oo waqtigiisa uu gabagaba yahay. Maxamed Geela Xasan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Kismaayo.